xaaladda biyalaaneed ee ka jirtay degmada Haaji Saalax ee gobolka Daad Mareed ayaa saameyn ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Haaji Saalax iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi Haaji Saalax. Waxaana abaartaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Haaji Saalax Cali Muuse Faarax iyo ku xigeenkiisa Cabdiweli Haaji Cali iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaankaasi. Waxaanay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay gurmad biyaal la soo gaadho bulshada ku dhaqan degmadaasi Haaji Saalax iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Waxaan leenahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay'adaha cidii biyo ugu deeqirtay degmada Haaji Saalax iyo deegaankeedaba, waxaan leenahay xaalad biyo la xoog leh ka jirta, biyo hala la soo gaaray insha Allah, kulli qeyl dhamma meel sabiyo degmooyinka gobollada ka mid ah. Anagu haddana wax garatay iyo odayaashii degmada Haaji Saalax iyo maamulkiiba nahay, waxaan dhammaantaan anagu ka qayb qaadanno. Sidaa darteed waxaan u baahanahay in biyaha aad iyo aad wax noogala qabto. Waa magaalada biyo la'aanta baragii ugu dambeeyay maanta aad aragteen muuqaaladooda. Marka waxaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay'adaha ka codsanaynaa in biyaha aad iyo aad wax noogala qabto. Waxaa jirtay oo kale degmada Haaji Saalax in badan bay wax garadkeeda iyo odayaasheedu ay ka hadleen in dhaambiyad loo qodo. Waa loogu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi wuxuu ka qayb qaatay in gobolka Daadmeel 3 riig loo qodo. Marka haddaan riix Haaji Saalax nahay, marka warka wuxuu nagu soo gaaray in dhaambiyad lagu bedelay biyaha, madaxweynaha war kala hadlay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa wasiirkii hore ee Ina Muuse Diiriye ayaa injineer nagu soo daray, halkii dhaamka lagu qodayay baan tagnay, waa la qiimeeyey, kulli waxay taalla wasaaradda biyaha. Wasiirka cusub ee maanta jooga Cali Maxamed Raxan, waxaan leenahay dhaamkii dowladdu nagu ballan qaaday horta dad Raxan Saalaxna waanu helaa. Anagu weli isku tirinaynaa xukuumadda xisbiga kulmeeya iyo asxaabta loo badan yahay in Haaji Saalax haddana laga taageero. Waxaan leenahay dhaamkaas si degdeg ah nalogu qodo, nalogu ballan qaaday, aad iyo aad nalogu ballan qaaday. Marka runtii waxaan jecelnahay wixii haddii hay'adaha localka yihiin iyo haddii kuwa caalamiga yihiin iyo haddii dowladda tahayba wixii baahiya inuu la dabooli karo in sida ugu dhaqsaha badan baaqaas marku soo gaadho inuu laga soo jawaabo, aan jecelnahay. Waanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baahi qabnay imika, waayo gugii runtii in yar buu tusquru ahaa, deyrna ma hayno imika muddada 12 bilood ah. Wax rooba oo aanu haynay tuskii yaraa ee gugii dhaweyto oo baraagaha wax geliya mooyaane wax kale maanu arag, deertana maanu arag, dadkiina badankoodii imika wax weeyaan dacdii magaalada yaalaan. Marka waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweyne Muuse Bihi horeeyo ayaanu baaq dheer u direynaa, aan hawada u marinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh wixii nolo heli karo hadday booyada tahay hadday biyo tahay ina lagu soo gaadho. Ninka halkan ka hadlaya waa Axmed Cumaxayd Haliil baa la yidhaa. Wax cusub ayaa lagu soo kordhay, waxaas wax kale maaha, waa biyola'aanun iyo baadla'aan xoolaha ah, baadla'aan xoolaha ah iyo biyola'aan magaalada gudaheeda. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda iyada iyo ciddii kale la dalaynaysaba in ay naga war hayaan oo naga war hayaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Haaji Saalax ee dabadda iyo gudahaba iyo gobolladaba jooga inay ka war hayaan magaalada Haaji Saalax inay biyo leedahay. Magaaladu baraagaheedu waa madhan yihiin, biyaha yar ee sannadkii hore biyahii ku baaqi noqday ayaa dadkaasi isugu soo urureen, wax naflo ku jiraana ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan aad u rajaynaynaa sidii maamulkii iyo odayaashii horeba ay maaragtay baaqa u jeediyeen in si degdega biyo naloola soo gaadho insha Allahu tacaala. Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Burco.